calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabiin ma calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo talaado soo galay suuqada xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah digniin hor leh qaraxyo iyo weeraro muqdisho ku soo socdo oo laga digay mar kale shalay ayay ahayd markii 48 saac ilaa 72 saac laga digay in ay qorsheynayaan ururka al-shabaab qaraxyo hase ahaatee shalay ayaa hotel afrika lagu qaaday iminka waxaa la leeyahay 48 saac ee soo socota ururka al-shabaab waxay beegsan rabaan ama la ogaaday hoteelada waaweyn maqaaxidaha meelaha lagu caweeyey islamarkaasina dadka shacabka ah ayaa looga digay inay meelahaasi tagaan digniin kale oo amni ayaa la soo saaray kuwaasi oo tilmaamaya in 48 saac ilaa 72 saac ee soo socoto dhici karaan weeraro argagixiso oo kii shalay ka daran saacado kadib markii ay shalay soo baxday digniintan la mid ahay waxaa magaalada ka dhacay weerarkii afrika islamarkaasina rag caan ahay ay ku dhinteen xogta amni ama digniintaani waxaa bixiyey hay-ado ajnabi ahay oo ka shaqeeya soomaaliya digniintaani ayaa ku soo aadaysa xilli shalay galab al-shabaab weerar ku qaadeen hotel afrik ilaa xala saqdii dhexa la soo gabagabeeyey hase ahaatee dad badan halkaasi ay ku nafwaayeen waxaa sidoo kale la sheegay wiil holanka imaaday iyo gabar aroos ahay in ay ku jireen qol ka mid ahi hoteelka islamarkaasina ururka al-shabaab ay ugu galeen halkaasina si arxandarro ahi ay u dileen labadaasi lamaane oo ahaa aroos ayaa iminka baraha bulshada aad looga hadal hayaa wiilkaas iyo gabadhaas allaha u naxariisto shacabka magaalada muqdisho ayaa iminka looga digayaa meelaha siyaasiyiinta ay joogaan ama dowladda ay ka agdhow tahay in aysan tagin ilaa doorashada ay meel ka saarmayso dhinaca kale ra-iisul wasaare roobli wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada dhuusamareeb garoonka diyaaradaha caasimada galmudug ee dhuusamareeb waxaa goor dhaweyd gaaray ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roobli wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhaweeyey garoonka madaxweynaha dowladda galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhaweeyey garoonka wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ka ambabaxay magaalada muqdisho madaxda dowlad goboleedyada koonfur galbeed iyo hirshabeelle ayaa saacado ka hor gaaray magaalada dhuusamareeb dhinaca kale madaxweynaha hirshabeelle oo gaaray magaalada dhuusamareeb madaxweynaha dowlad goboleed hirshabeelle cali guudlaw wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug wafdiga waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ku-xigeenkiisa galmudug cali daahir guddoomiyaha baarlamaanka galmudug dr maxamed nuur gacal wasiiru xildhibaano iyo maamulka caasimada madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa magaalada dhuusamareeb waxaa uga qaybgali doonaa shirka wadatashiga madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa ka sii horreeyey madaxweynaha hirshabeelle dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo gaaray magaalada dhuusamareeb halkaasi oo lagu soo dhaweeyey waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey madaxweynaha galmudug iyo xubno ka tirsan maamulkaasi dhinaca kale al-shabaab oo sheegatay sababta ay u beegsadeen jenaraal galaal iyo inay 13 sano ku raad joogeen al-shabaab ayaa shaacisay in bartilmaameedkooda koowaad uu ahaa jenaraal maxamed nuur galaal oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkii hotel afrik sida lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta kooxdaasi waxay sheegteen in dhowr jeer oo is-xigxigay jebiyeen ciidamada dowladda kuwaasi oo ku howlanaa badbaadinta saraakiisha ganacsatada iyo dad rayid ahi oo ku sugnaa hoteelka xilliga uu dhacayay qaraxa iyo weerarka isxigay sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay shabaabka lagu sheegay in jenaraal galaal u haysteen weeraro iyo duqeymo hore loogu qaaday kooxdaasi taasi oo ay ka mid ahayd duqayntii lagu dilay aadan xaanshiceyro oo ahaa ninkii aas-aasay al-shabaab islamarkaasina ay ku raad joogeen 13 sano waxay sheegeen inuu galaal qayb weyn ku lahaa abaabulkii ciidanka ahlusunna ee dagaalyahanadooda kula dagaalamay gobollada dhexe ee soomaaliya gaar ahaan maamulka galmudug oo ay muddo badan ka talinayeen taasi oo ka mid ah waxyaabaha ay u dileen jenaraalka sida ay sheegeen waxaa kale oo ay sheegeen in qarxii iyo weerarkii shalay hotel afrik lagu dilay 23 xubnood halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 ruux taasi oo ka gidisan xogta ay ciidamada booliiska u tabiyeen warbaahinta middaasi oo ahayd 9 ruux oo dhimasho ahay iyo 10 dhaawac ahay dowladda maraykanka ayaa duqeyn uu 1 May ee sanadkii 2008 ku fuliyey magaalada dhuusamareeb ku dilay aadan xaanshi ceyro oo ahaa ninkii aas-aasay ururkaasi al-shabaab jenaraal maxamed nuur galaal allah u naxariistay ayaa ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka waxa uuna door wanaagsan uu ka soo qaatay dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sidaas sidoo kale xilal salsare ayuu ka soo qabtay dowladda federaalka soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo isbuucii u dambeeyey u qabtay madaxweyne farmaajo islamarkaasna ugu baaqay inuu dalka badbaadiyo odayna iska dhiga mas-uuliyadna qaato midowga musharaxiinta mucaaradka qoraal xasaasi ah ka soo saaray kuraasta gobolka banaadir iyo shirka dhuusamareeb ee maanta ka furmi lahaa
golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta soo saaray war saxaafadeed xasaasiya oo ka kooban lix qodob oo ay ugu hadlayaan shirka la filayo inuu maanta ka furmo magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudugkaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Golaha ayaa ugu horreyntii cambaareeyey weerarkii shalay argagixisada ka fuliyeen hotel afrikaasi oo sababay dhimashada dad gaaraya sagaal ruux, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kuwaasi oo ay isugu jiraan saraakiil, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. musharaxiinta mucaaradka ayaa carabka ku adkeeyey in xilligani ay muhiim tahay in dalka ka qabsoonto doorasho wadar ogol ahi oo si xor iyo xalaal ahay ku dhacdo, islamarkaasina la tixgelinayo kala duwanaanshaha ku aadan meelmarinta heshiiska doorashooyinka. Kow, in la ballaariyo gogosha shirka kana qayb galaan wakiilada matalaya saamilayda tabashada ka qaba hirgelinta heshiiska qodob doorashooyinka, kuwaasi oo kala ah wakiilada golaha waqooyi, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare oo ah mas-uulka ugu sarreeya siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland midowga musharaxiinta madaxtinimada iyo bulshada rayidka ahi oo la aqoonsan yahay. Laba, in shirka la siiyo waqti ku filan si fursad loogu helo xalinta caqabadaha ku horgudban meelmarinta heshiiskii 17 Sebtembar, maadaama mowqifyada dhinacyada shirka ka qaybgalaya uu kala fog yahay, aysana jirin kalsooni dhexdooda ahi, wuxuuna golahu soo jeedinayaa in la helo dhinac kaalin dhexdhexaad ahay qaata hubiyana fulinta qodobada lagu heshiiyo. Saddex, golahu wuxuu arkaa in xaq dastuuri ay tahay in gobolka Banaadir matalaad ku yeesha aqalka sare, laakiin ay nasiib darro tahay in madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaad yahay uu kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir u adeegsado olola doorasho oo ciyaar siyaasadeed lagu kala irdhaynayo bulshada Soomaaliyeed. Afar, golahu wuxuu ugu digayaa madaxweyne farmaajo in uu shirka ka dhex abuuro khilaaf hor leh si uu marmarsiyo uga dhigto dib u soo noolayntii damiciisii muddo kororsiga ahaa. Golahu wuxuu caddaynayaa in muddo xileedkiisa hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday marka laga reebo xilhaynta madaxweynaha oo ay toddobaad ka harsan tahay. Sidaa daraaddeed, golahu marnaba ma aqbalayo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha markii uu muddo xileedkiisu idlaado. Shan, golahu wuxuu shirka dhuusamareeb u arkaa fursaddii ugu dambeeyey ee dalka looga badbaadin karo xasilooni darro iyo jahwareer siyaasadeed, wuxuuna golahu ugu baaqayaa madaxweyne farmaajo in toddobaadka xilka ka harsan uu muujiyo xilkasnimo iyo mas-uuliyad xal looga heli karo xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka soo yaalka taariikhdiisa dambane sumcad darri kaga badbaadiyo. Lix, golahu wuxuu saaxiibada Soomaaliya kaga mahadcelinayaa kaalinta ay ka qaateen xal u raadinta ismariwaaga doorashooyinka iyo sida joogtada ahi ee ay mar walba Soomaaliya iyo dadkeeda u barbar taagan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa madaxweyne farmaajo ugu baaqay in uu ka faa'iidaysto in uu sumcaddiisa dambe wanaajiyo, islamarkaasina dalka u turo. Dhinaca kale, madaxweyne goboleedkii ugu horreeyey ee gaaray maanta dhuusamareeb, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa goor dhow gaaray dhuusamareeb, wuxuuna noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee taga magaalada dhuusamareeb. Lafta Gareen waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey dhigiisa dowladda goboleedka galmudug. Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee ka dhacaya magaaladaasi, kaasi oo u iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Shirkani oo socon doona muddo 3 cisho ahi ayaa waxaa looga arrinsanayaa xaaladda dalka iyo muranka ka taagan doorashooyinka dalka 2020. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda dhuusamareeb ay gaaraan madaxda kale ee dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana kadib si rasmiya u furmi doona shirka oo ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo loo baahan yahay, maadaama madaxweyne farmaajo Isniinta soo socota 6 saac habeenimo uu dhacayo. Xaaladda Soomaaliya ayaa ah mid haatan aad u cakiran, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada ka soo bixi doonta shirka dhuusamareeb oo xal loogu gaaraya doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, 5-ta bisha markii uu la kulmo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xogaha isa soo taraya sheegaya in madaxweyne farmaajo gacantaag loogu kordhin doono muddadiisa, hase ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta ku celiyey in ay marnaba aqbali doonin muddo kororsi. Haddii 5-ta bisha uu madaxweyne farmaajo muddo kororsi sameeyo, midowga musharaxiinta mucaaradka maxay ka yeeli doonaan?